وزيرك أرمها الدبدة الدولدة فدرالك الصوماليا عبد السلام هدلية عمر هم المهن كسقنا مقالدة نيروبيا دلك كينيا أيام ما أنت كور بحيي كل ما ولقى تي وزيرك أرمها الدبدة كينيا آمنة محمد يوسراكيل كسعوتي كونغرس كمرايكنك وزير عبد السلام هدلية أيا شيقي إنو كلاها اللي الدولدة كينيا أرمها اللحريرة شق جوجنت اللغو سمية حواردها الصومالي ذا يسيدي لإساقا كارشان لهارين على دقالن كارجة حسدا wasiirka ayaa sheegay in xawaaradaha Soomaalida ay ku tiirsan yihiin dad badan oo aanan Soomaali ahayn loona baahan yahay in ay sii shaqeeyaan waxa kaloon kala hadlay xawaaladaha waxaan u sheegney dadka media-dan uga sheegney wasiirkan uu sheegney xawaaladuhu inay yihiin xawaalada reer Kenya oo dad Soomaali oo reer Kenya ay wadaan in xawaaladahaasi shati leeyihiin oo cashuur bixiyaan in ay fees kooga iska bixiyaan هذه حوالد خاصة لجو هاي استوح دمبيا إن وحيل الدنيا هي شرع جودن كان يودي جاي لجس لجس سمايو لكن إن لا يراح حوالد ها سومالي دورن هلا وضحيدو تبالو وما جيسن يصدق كسومالي دور كليا وحيو جيسن يصدق كريكينيا دت كساوث سودان دت كإثيوبيا واي حوالد ها سومالي دو وحي النقدين حوالد عانا أو إفشنتا أو دخس بدن أو آمنة أو دت بدن يستعمالان way ugu raacday wasiiradu waxa waa in wixii ay maadaama dhibaato weyn wadanka soo gaadhey inay dhinac walba ka eegan waxan ku calool samahay in xawaaladaha Soomaalidu siday sameeyeen ay hore u sii wadaan oo maxkamadaha ay tagaan dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta la kulmay qaar ka tirsan senatarada Kongreeska Mareykanka oo socdaal ku mareeyay qaar ka tirsan dalalka Afrika isagoo sheegay inuu kala hadlay senatarada Mareykanka sidii Soomaaliya ay uga caawin lahaayeen dhinacyo badan oo la xiriira dib u dhiska dalka dhaqaalaan u baahanahay in laga kaalmeeyo dhaqaalo oo maaragtay wixii loo oran jiray aidka waan u sheegnay inaanan wax aid u baahnayn waxaan u baahanahay hantigelin wadanka ay hanti gashadaan waxaan u baahanahay trading ciidamada inay sii wadaan waxaan u baahanahay in mataqaana NISA national security ga ay sidee hadaba u caawiyaan nooga caawiyaan inay ogaadaan inaan 500 kun oo laajiina amba dadan laajiina hayni naga joogan wadanka Yemen ay ku tabaaleysan yihiin oo mucaawanadooda aan weydiisanay waxa kaloon u sheegnay in qaxida Yemen laga qaxaya ay ku yeelan karto asnaan aan fiicneyn dalka Soomaalida Ibrahim Gedo Awale Universal TV Nairobi